نيويا هوسا لو ذا سعتين رباح أكل الواتي إني ما كان كي كجسر على دجال كي ما نتي لو يتولى قادين إن قف كنوم مركا أو حنون صدو أي أوح وحاسوس تا مع سيدي يدن بيد وما نتي ورسي قال شيء أنت وقفك عافمان قبوا حلقة يا بين هوا سيدتو إن الدبير سيدتو إن أنا وحبا أجين لكن ما نتو حنون صدو أو تركي سبكودو أركوين وحقا وسي صدو ما نتا سو وحويا وح على ليا وحي ودن بجيستي يو وح على ليا وح تريمة جيستي iyo waxa laaliya wuxuu caasinimo geystay maalintaas u xasuusta markaas u dubi su xisaabiya maalintaas runtay su sheegay inta kale runtay su ma sheego nimankii uu inta ahaa ee beenta isku maaweelin jiray iyo oran jiray 15 daqiiqo aanu magaalada kaga saar godad goocada la yiraahday ku jira anaga meel kale ku hortaagay ma dhaqaaqi kara nimankii waxa lahaa xanuunkii maalintii dhaweeytoola gaaray oo ay quluul ula seexdeen quluul maalintaasay waxa weeyaan runta cad sheegay haddaad aragto nimankaas oo runta sheegayna geeridooda dhaw way xanuunsanayaan waxa weeyaan xaqii iilku ma loo jidino naftu baan ka bixin marka xaqiiqooyinkii dhabta ah ay soo sheegayaan imka waxay ka dhigan yihiin qof awood lahaa intuu awood lahaana waxa weeyaan dambiyo fara badan soo galay oo maalintii oo xanuunsaday si naftu malagu ka qaadi doona is xisaabinaya saasoo kale ka dhigan waad ogtiin nimadii miidiya ka gubaabinayay ee dagaalka meesha ka galiyay ee waxa weeyaan la idinma daraadee hawshaba waday halka ay maanta marayaan sida ay maanta u cabaadayaan sida ay maanta u calaacalayaan fashilkoodana waa la ogyahay alla idinma daraado mid baan idin sheegaya Soomaaliland cid kasto ku soo duusha iyo cid kasto dibin daabiyadeeda ka shaqaysa shalaytay ku dambeeya nimankii maanta qoomamo iyo shalayto iyo oohinba halka la fadhiyaan ninkiina garaad cali iyo 14kii garaade waxa weeyaan dibin daabiyada meeshan ka taliyeena maanta iyagay talo ugu xun tahay iyagay talo ugu xun tahay si kasto loo eego iyaga u burburay si kasto loo eego iyaga u ilduufay waxa la yiri shaxi waa ilduuf dalabna waa inuu ayaa roon ilduuf baa shax ka dilah irmaan baa lagu dawdaray irmaan ayaa lagu dawdaray efar iyo irmaan wada socota fufay nimankii bal tan ka kale nimanka halkan magaca beenta ee khaatiba state wax la yiraahdo dhoobay sii bal hada magacuun maadaama oo awe dagaalkii ku fashilantay oo meesha lahaydeen waanu xoreynaa iyo burcada lahaydeen waanu galeynaa iyo labadii gaatama iyo meelay ay sheegayeen markay ku fashilmeen nimanka waxay sahan magac beena sameeyay khaatiba state wax la yiraahdo beena way sameeyeen bal iskaga kaalay nimanka beenta isku maaweelinaya maamul goboleedkii Puntland loo oran jiray ee 82 jirsaday hadaan qaldanay ayaa waxa weeye alla idinma daraade iscunayo oo gaajay u baqtiyeen ciidankiisa way wadooyinka galayaan ay bulcad noqdeen way maaliba kontrol xiranaya hooyaday war wax ayay nasiyay gaajo baqtiyeen maxaad u maleeyaan maamul goboleedka la aqoonsan yahay markuu gaajo u baqtiyeen halkan maxaad u maleeyaan sidee lagu yahay waa la saloolun waa la dambasoobay waxa weeye wax kale iyo kuma garataan nimanka qool leeyda wax halaala diinkay qaranaya diinka ayay qaranaya hortay walaalayaal dambiga anagu ma lihin dambiga idinka ah 14ka garaad iyo wax laaliya wixii la shaqeynayo farmajeesnaayo G21 baa iskale nimanka iyo shacabka iyaga halka laga barakiciyay iyo shacabka iyaga halka ku basbeelay iyo waxa weeyaan dadka halka sida qaldan loogu taliyay waxa qaladka ugu taliyay waa garaadadooda oo ka soo amar qaatay G21 oo aan dan u haynin waxa la ilaahay nabarrada idinku dhacay nabarrada xaq daraa idinka dhig idin lama jecelin dhibaatada idin lama jecelin waxa weeyaan naqaxdaan idin lama naan jecelin wax idin soo gaadhaan jidhkayaga qayb ka midaba ahaydeen ilaahay balaayadaasu idin soo diray war waanu idinka tacsiyeynayna ilmaada rayaal war waanu idinka tacsiyeynayna waxba ilaahay idin soo diray waa idinka tacsiyeynayna war bal muqaalkan sii sheer garaya ee waxa weeyaan Soomaaliland yaan loo biqin beer idin sheegi maayo waxa weeyaan cid kasta oo dibin daabiyadeeda ka shaqeeyta iyada shalayto ku dambaysa shalayto iyo murugo iyada ku dambaysa araad iyo aad baan idin salaamayaa wa salaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabadeen.